kulanti wacan saaxiibayaal ku dhawaada wararka caalamka iyo Soomaalida jimca wanaagsan waa 18ka bisha December sanada 2020ka qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay ciidanka dawladda federaalka oo joojiyay xaflad oo mid ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho ku qabsan lahaa musharax madaxweyne Mustafa Dhuxulow iyo shir jiraayid uu ku qabtay magaalada Muqdisho khilaafka Kenya iyo Soomaaliya oo sii xoogaysay iyo dhismaha safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi oo la xirayo madaxweyne farmaajo oo damacsanta laba ka dhana ciidamada Kenya ee ku sugan Soomaaliya iyo Axmed Madobe oo qorshahaasi walaac xoogan ka muujiyay Turkiga ma waxa uu taageerayaa ololaha doorashada madaxweyne farmaajo xilli safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya uu la kulmay xubnaha guddiga doorashada lagu marinsan yahay ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo guddoomiyaha golaha shacabka oo ku biiray ololaha doorashada madaxweyne farmaajo intaasi daawad iyo waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa markana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fidsan aynu ku bilowna ciidamada amniga dowladda Soomaaliya ayaa joojiyay xalay xaflad lagu taageerayay musharax madaxweyne Mustafa Dhuxulow oo lagu qaban lahaa hoteelka Afriik oo ku yaala agagaarka isgoyska kilometer 4 ee magaalada Muqdisho musharax Mustafa Dhuxulow ayaa xaqiijiyay kulanka ay ciidamada dowladda amreen in la joojiyo war wax yar uu ka hor markii uu bilaaban lahaa iyadoo ay qabanqaabadiisa ay socotay tan iyo shalay Mustafa Dhuxulow ayaa ku eedeeyay ciidamada nabadsugidda qaranka inay ka dambeeyaan is-hortaagga lagu sameeyay kulanka waxauna intaasi ku dareen amarka uu bixiyay taliyaha nabadsugidda Soomaaliya dhinaca kalena xildhibaan Muusaf Sheekh Cali Dhuxulow oo ah musharax madaxweyne ayaa ka hadlay kadib shir jiraayid uu ku qabtay magaalada Muqdisho xafladdii xalay ay ka hor istaageen ciidamada ammaanka taasoo lagu taageerayay musharaxnimadiisa xafladdaas ayaa ka dhici lahayd hotel Afriik oo ku yaala agagaarka isgoyska kilometer 4 ee magaalada Muqdisho Mustafa Dhuxulow oo shir jiraayid ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa arrintaasi toos ugu eedeeyay taliyaha hay'adda nabadsugidda isagoo sheegay inuu la xiriiray taliyaha guud ee Niisa balse ay u caddaatay in ku talagal looga hor istaagay kulankaasi lagu taageerayay isagoo sii hadlay ayaa waxa uu yiri waxa cad inaysan ogoleyn in dalkan ay doorasho ka dhacdo waxa cad inaysan ogoleyn in lala tartamo waxa cad inay rabaan in dalkan ay ku heysaan xukun kale talisnimo ah farmaajo dalkan waa lagu soo dhaweeyay markii la doorteen qof uu xiro iyo waliba qof uu handada ayuu ka dhigay dadkii waxa uu sheegay in madaxweyne farmaajo musharaxiinta ka wada cay iyo been abuur joogta iyagoo yiri waxaa bilowday qorshayaal dadka madaxtinimada kula tartamaya oo kula dagaalamayo sidoo kale waxa uu sheegay Mustafa Dhuxulow in sidii loola dhaqmayay dadkii mudaaharaaday ay muujinaysay kala talisnimada madaxda dowladda taasoo uu sheegay haatan in laga hor istaagin inay dalka markaasi xukun ay ku sii haystaan arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo shalay musharaxiinta kale ee mucaaradka ay sheegeen in ciidamo la duldhigay guryaha ay Muqdisho ka degan yihiin gaar ahaan inta u dhexaysa isgoyska Soobe iyo garoonka Aden Cade oo badankood ay musharaxiinta madaxweynaha ee mucaaradka ay degan yihiin dowladda Turkigana waxaa la sheegayaa inay ku milantay doorashada Soomaaliya iyadoo la safatay madaxweyne farmaajo dhowr talaabo oo isag xigay oo amni siyaasad iyo diblomaasiyad bay isugu jiray oo ay qaaday dowladda Turkiga labadii toddobaad ee la soo dhaafay ayaa abuuray shaki weyn oo ah in Turkiga ay markaasi taageerayaan madaxweynaha in uu xilligiisa sii dhamaanayo in mar kale dib uu u soo laabto la kulanka guddiga lagu muransan yahay ee doorashada safiirka Muqdisho u fadhiya dowladda Turkiga Mehmet Yılmaz ayaa noqday diblomaasiga kaliya ee ku dhiiraday la kulanka guddiga doorashada ee lagu muransan yahay ee qabyada ah ama kala dhiman taasoo mucaaradka ay u fasirteen inay ka dhigan tahay aqoonsi in dowladda Turkiga qayb ka tahay muranka la xiriira doorashada Soomaaliya ee 2020ka talaabadan ay qaaday safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho ayaa u muuqata mid si cad uga hor imaanaysa go'aanka beesha caalamka ee ah in xal wadar ogol ahi laga gaaro habraaca iyo maamulka doorashada ka hor inta aan guddiga la magacaabin midowga musharaxiinta oo intooda badan Turkiga u arka dal dhexdhexaad ah siyaasadda Soomaaliya xiriir wanaagsan uu la leeyahay qaybaha kala duwan ee Soomaalida saamileyda Soomaaliyeed ayaa qoraal digniin oo ay soo saareen waxay ku sheegeen sida ay uga xun yihiin talaabada safaaradda Turkiga oo diblomaasiyiin Soomaaliya Turkishay u arkaan mid qar iska xornimo ah oo dhaawacaysa danaha Turkiga Soomaaliya iyo guud ahaan geeska Afrika
كمال الدين كان توران الدنجيري هوري تركيغا أفريا سوماليا يا بوكيس تويتركا كوكوري وحان كرجينينا مدحوين فرماجئين وموجيه بسيل سياسات اي موجيان مدحوين ياشي هوري سيدا شيخ شريف شيخ أحمد مدحوين حسن شيخ محمود دوروشوين كلابودكم لابية طبانكي إلا يلحية طبانكي سوماليا وحي أباهن تهي تنازل ياساف قرد أمباهن كلا أتكان شو وبين تعيدن كهرم عد حليغا دور الشدا سيدا إباهيسة وكالادا وررقا إرايتريس دولادا تركيغا يا قرشين إسا إنا عيدن كهرم عد وغود ديغضو كون قوري أو أه نوع بوبياشا يوليبا بقولي كنتن كون أو رساسا كو آسو لفيلا يني دالكا لكينو سيديدي دوبانكا ديسمبر لبادو كون يلاباتنكا قورال عباشو حنبارسان عبسيدا لغاقابين هوبكا سيقيستها دي او دالك يمادا ايا ميدوغا مشارحين تا waxay u direen safaarada Turkiga ee magaalada Muqdisho midowga musharaxiinta ayaa ka codsaday Turkiga hakinta shixnadan hubka ah inta waddanka uu ka baxay xaaladda adag iyo qilaafka ka taagan doorashooyinka Soomaaliya ciidanka gorgor guutada gorgor oo ka tirsan ciidanka xooga dalka ee Turkiga ku taageera dhinacyada tababarka iyo qalabaynta kuna tababaray xeerada Turkiga Soomaaliya qayb weyn ka noqday muranka doorashada taasina waxay soo shaacbaxday markii uu xukuumadda geysay gobolka Gedo kadibna guutada gorgor ay dagaal ku qaaday ciidanka dowlad goboleedka Jubaland iyadoo gacanta Jubaland ka saartay gobolka Gedo dhinaca kalena horaantii December 2020ka dowlada federaalka ayaa magaalada dhuso mareebe xarunta galmudug waxay u daabushay saddex diyaarad oo sidee boqolaal ka tirsan ciidanka gorgor sababta xukuumadda ay dhuso mareeb ugu daabulaysay ciidanka waxay wasiir ka tirsan galmudug ku sheegeen inay tahay arinta la xiriirta doorashada amaanka musharaxiinta ciidanka haramcad ee ka tirsan booliska Soomaaliya oo Turkiga ka taageera tababarka tayeenta iyo saanada ayaa isna ku lug leh muranka la xiriira doorashada sadaasna waxa ay sheegeen sidaasina waxa sheegay xubna ka tirsan musharaxiinta oo jidadka gala xarumahooda maanta la dhigay ciidamo aad u fara badan haddaba dhammaan dhacdooyinkaasi waxay shaki iyo madmadow gelinaysaa dhexdhexaadnimada Turkiga ee arrimaha doorashooyinka Soomaaliya taas oo markaasi dhinac kalena su'aal dul dhigayaan siyaasadda dib la'aanta ay ku dhaqanto xukuumadda Turkiga markana arrimahaasi haddii aynu ka nimaano dalka Kenya iyo waliba khilaafka Soomaaliya iyo Kenya ka dhaxay haddii aynu eegno dawladda federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay go'aan xiriir diblomaasiyadeed ay ugu jirtay Kenya kaasoo sidoo kale ku amartay diblomaasiyiinta Kenya kaga sugan Soomaaliya inay 7 maalmood gudahooda dalka uga baxaan kuwa Soomaaliyeedna ay ku sugan Kenya inay dalkooda ku soo laabtaan muddo 5 maalmood ah sidoo kale dawladda federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay xirto safaaradda ay ku leedahay magaalada Nairobi go'aankan ay gaartay dawladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in la qaatay iyada oo dawladda ay ka duuleyso gudaneysana waajibaadka madaxbanaanideeda qarannimo xeerka iyo qaanuunka caalamiga ee dastuuriga ee ilaalinta midnimada qarannimada iyo waliba xasiloonida dalka hase ahaatee waxaa dad badan isweydiinayaan sababta go'aankani degdeg ah xilligan kale guurka ay ku soo beegay iyadoo Soomaaliya fuudda u saaran tahay xilliga doorashooyinka iyo waqtiga kala guurka ahi dad badan ayaa go'aanka dawladda Soomaaliya ee xiriir u jiridda Kenya shaki badan ka muujiyay iyadoo la og yahay in madaxweynaha xilligan oo lehiisa doorashada ay ka soo bilowdeen magaalada Nairobi iyo sababta xilligan cadow ugu tilmaamayso taas oo cagsigeedan oo xilligaas Itoobiya u arkayay cadow haddasa walaalka iyo saaxiibka Soomaaliya ee koowaad marka sharci ahaan la eega sidee u muuqata dal ciidamadiisa ku sugan yihiin gudaha dalka oo xiriirka u jaray iyadoo la og yahay in Kenya la nooshahay dalalka markaasi dalada Amison ciidamada Kenya waxay ku joogaan mas'uuliyadda qaramada midoobay iyo midowga Afrika saas daraadna farmaajo muhiimna inuu awoodi karo inuu soo jeediyo talaabo kasta ee ciidanka Kenya looga saari karo Soomaaliya Kenya iyo Soomaaliya waxa ka dhaxaya xiriir qoto dheer iyo xad beenaad dirirkiisa lagu sheego 800 kilometir waxaana dhinaca kale labada dhinac wadaagaan isdhexgal aan caadi ahayn ee dhinac walba ahi waxaa la hubaa farmaajo inuu kaga faa'iideysanayo xiriirka go'ay arrimo shakhsi ah xiriirna la leh dib u doorashadiisa danta madaxweynaha waxa ay gashay danaha xiriirka caalamiga iyo waliba mabaadiida siyaasadda qaran sidoo kale warar kale ayaa sheegaya in safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi lagu wado in gabi ahaanba albaabada la shugu dhufto safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa qamisi shalay waxa ay bilowday inay dhaqan geliso shaqo joojinta ay ku dhawaaqday bartamaha toddobaadkan kadib go'aankii dowladda federaalka ee Soomaaliya ila wareedii loo qaateen ah ayaa qaxqiijiyay in diblomaasiyiinta safaaradda oo tiradoodu ay gaareysay 18 diblomaasi ee magaalada madaxda waddanka ee Muqdisho ku laaban doonaan ugu dambeyn isniinta isbuuca dambe
warbixinada ayaa intaas ku daray in shaqaalaha safaaradda oo dhan 46 ay dhankooda baaqi ku sii ahaan doonaan guryahooda ilaa amar dambe. BBC da ayaa ku warantay in dhismaha safaaradda albaabada la isugu dhufan doono kadib bixitaanka diblomaasiyiinta iyo fasaxa shaqaalaha. Tani ayaa markaasi waxay dharbaxa ku tahay Soomaalida iyo dadka kale ee adeegyada ay bixiso safaaradda ay muhiim u ahayd sida fududad ee ku helista baasaboorada Soomaaliya. Cilaaqaadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ayaa hoos u dhacay tan iyo markii uu xukunka qabtay madaxweyne Farmaajo oo muddo xileedkiisa uu sii dhammaanayo, waxaana ugu wacan villa Soomaaliya oo dana gaara leh. Ugu dambeyntiina waxaa la soo sheegayaa in guddoomiye Mursal oo ah golaha shacabka ninka hogaamiya inuu ku biiray ololaha doorashada madaxweyne Farmaajo. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sii xoogaysay dadaalka ay ugu jirtay inay ku hanato madaxda guddoonka golaha shacabka iyo maamul goboleedyada si ay gacan uga siiyaan dib u doorashada madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Guddoomiyaha golaha shacabka Mursal iyo Muudey ayaa saaxiib dhow la ah madaxweyne Farmaajo, waxaana iska kaashadeen doorashadii qofii cod ahayd ee socon weyday iyo mooshinkii lagu riday xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Qayre. Guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa koowaad Cabdiweli Ibraahim Muude ayaa dhowaan la kulmay musharaxiinta mucaaradka, iyadoo warar hoose ay sheegayaan inuusan fiicnayn xiriirka kala dhexeeya madaxweyne Farmaajo, laakiin tallaabo degdeg ay qaadatay madaxtooyada oo xaaladdaasi wax ka beddeshay ayaa hadda taageero ka haysa saddexda maamul goboleed iyo guddoomiye Mursal. Guud ahaan, Daawud Yalwarkii aad kala socoteen channelkan subaxnimadan Jimcaha waa nageynta.